بقر عثمان او محمود بور مدو كمدا باهدا دغان كواوين ايرير سومالي لان ايا وحا وساد او غاها دي سيركال كاترسان عيدمدا بوليس كسومالي لان او دوالنا قد دي لي مغالدا لاس عانو دي حرون تا قبل كسول بقر كوحا وكوعنا عن تي حكومة دا سومالي لان انا اكا قادن دور كيكا غاها بونا وحانو تعسود دريه لدا او كردن تي سيركال كاسي عيدمدا بوليس كاترسانا بقر عثمان او محمود بور مدو كسوغان دركسو تاق امارات كعربتا او ريسي سينا اي تلفيشن كبلشا ايا كاها دي shiru sheegay in si wada jir ah u qabsanayaan beelaha bariga iyo galbeedka burco muddooyinka ugu dambeeyay ku kala fogaa aragtida siyaasadeed bismillaah arxmaan arxiim horta beelahan ama shadeelaha marka ay saraakiisha ugu waaweynayd ee laga dilay dalka Soomaaliland intii ay joogtay waa beelahan marka laga soo bilaabo sarkaalkii weynaa ee Cismaan Cabdiino ee lafcan lagu dilaysna wax weeyaan aad iyo aad u farabadan yihiin horta ustaadka ee Soomaaliland akiis lagu dilay ee dilay dilay waxa ugu sareeyay Cismaan Cabdiino iyo Caseer oo labadaba mid ahaa dawladda xukuumadda ee Jeeri Marin marka iyo dalac ee dadka madaxweynaha lagu dilay marka runtii wax weeyaan annagu kabeelaha waxaan aragnaa ilaa dhow iyo toban sarkaalda intii xataa dawladda kulmiyeedka ay dhimatay oo aan midna ma miyigiisii la marin aad iyo aad baan ula uga xunnay marka arrimaha xukuumadihii waqtiyada jirmeydaan kala hadleen muuse bixi ka horeeyey mid walba waanu kala hadlaynay mid walba waxaanu arkaynay inay ku jirsanayso beelahan anagu waxaanu arkaynay xataa waxa weyaan dawladda muuse bixi dadki shacabka ay xataa naga laysay dawladdu xataa way bixin jireen suweer waxayna siin jireen gaashiga dadka shacabka ay laysay dadki shacabka ay naga laysay iyo gaashigoodii iyo qoomahoodii iyo diintiikoodii midnaba namaysiin waa dawladdu badnayda dad shacaba naga laysay waa dawladdu mafadi marka hore waxaan jeclahay inaan ehelkii iyo qaraabadii iyo faamiligii iyo ummadda Soomaaliland ka tacsiyeeyo sarkaalka aas lagu dilay laascalood maxamed ilaahay ha u naxariisto qabrigana ha u nuuro ummadana samirkiina ka siiyo runtii aad iyo aad baan uga xunnahay meel walba saraakiisha ciidanka qaranka in taargid laga dhigto la dilo laakiin waxaan aad iyo aad uga sii xunnahay dowladda Soomaaliland oo saraakiisha ugu qiimaha badan oo beesheeda ka baxday ama laga dilay aan xataa tacsi u dirin marnaba aan ka tacsiyeen dadkii ama aas qaran siday saraakiisha kale loogu sameeyo ama milkaha iska soo fiirto taasna ilaa hadda meesha waxay isweydiinaysaa xukuumadda Soomaaliland sida aanay u qiimeynin saraakiisha ugu faraha badan leh iyo askarta ugu faraha badnayd ee laga laayay waxay u badan tahay beesha tan marka aad iyo aad baan uga xunnahay milkaha iyo maamuuska ay dowladdu ay ku qiimeysay ama isha ay ku eegtay ee gaarka waad arkaysay annaga sanadka waxa weeyaan dee dhibti ugu weyneyd iyadoo qadar ay ahayd haddana bandowga iyo dhibaatada iyo xariga dadkii shacabka xataa in waxba geysan sheelasha ay ka buuxaan iyadoo gacan ku dhigilayaashii lagu daba jiro oo la qabanayo haddana cid alla cid kastoo ay iska yeeliyeen xataa ay xidhiin waa ayo ciddaad leedahay boqor aad ula jeedo dad shacab ah oo waxba geysan oo ku xiran sheelasha waxaa jira xataa xildhibaana jira nin leedahay aadan xaaji axmed baa jira oo xildhibaana oo gelaad deegaanka ah oo weliba xisbiga wadani ka tirsanaa oo ceer gaaba joogayaan arrinka waxba ku ogeyn oo kale iyo nimanka dad badan oo shacababa xidhan laakiin se gacan ku dhigilayaasha in la qabto iyo in la adkeeyo in la xidhmo diyaar baanu nahay laakiin dad badan oo shacababa xidhan laakiin waxa weeyaan beesha dadka ka soo jeeda ee saraakiishii la laayay ilaa hadda xataa dowladda tacsiyo ma dirin aad iyo aad baan uga xunnaa waxaa jirta boqor hadalo ka soo baxaya beesha aad ka soo jeedo ee bariga burco iyo qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sinaag dega waxay leeyihiin annagoo ah beesha dadka qaar baa leh beeshaada ka tirsan iyadoo saraakiil badan laga leeyahay haddana xukuumadda Soomaaliland habkii saraakiisha kale ama cidda kale wax looga qabto ugamay qaban arrintaadu haddaad tahay boqorkii beesha miyaad la qabtaan mise lama qabtid may arrinkaasi waxa weeye waa arrin jira weeye waana arrin cad weeye waana waxa weeyaan arrin labo aanay marama xukuumaddu aanay wax qabada aanay ka qaadin weeye waana arrin runtii aad iyo aad u xun weeye waxa weeyaan weliba saraakiisha waxa weeyaan annaga badankoodu waxay ku dhinteen waxa weeyaan hadda ilaa kar u dambeeyay waxa ku dhintay aana qagbogelay waana ognahay shabaabna ma ay dilin dad baa qoray reer booramaa dilay waxba kuma jiraan sidaan isku deegaadnahay oo ehelnahay aana qabiil dilay nin ognahay cidii dishay wax alla waxay dowladda tallaabo ka qaadanay ilaa hadda ma jirto marka waxa weeyaan dekuyii hore saraakiisha horena milkahoodii may marin xataa aas qaran umay samayn kuwa ma umay samayn
وأنا وحوي العرب أي رنتي ما نكرن كريوتي حكومة المصبيح على وضع أي باشا أو أي سيكار كامل يعني بقر وأي عدة قار كاد لا لو كنت منا من نوع شيء كرت عدد بدن بهذا كاد دعوني تلفيش كبرشو تد كم نوع شيء كرت عدد العرب خذ أورسه أرت أنا وحوي يعني بيرها وحلا رنتي وان كحن هاي مرة بين دق دق فلان دق دق الله قابو شباب دق دق الله بحيو أرك تد كنا وحلا نيني استكشي أم بافرينا لكن وانا أقول هاي عارف كني عارف أنا وي wala dadan isku deegaan lahayn la doonayo arayna waxaan hadda ka sii hordhaco wadadan isku deegaanay waa loo qihay ee dad isku taxiro eheno isticmaaya laban oo isugu geeli isugu ka jiro waan ognahay cidii falkan dumisay ee samaysay jaalahan waan ognahay waan la soconaa waxaan ka sugeynaa xukuumadda iyo deeshii falka fulisay waxay ka qabtaa ayaan sugeynaa ee sidoo kale waxaan ugu maqalaa ka bulshada TV-han inaad shir ku qabsanaysaan ee dhawaan ee shir qabsanaysaan rabadaan kadib beesha aad uga soo jeedo bariga burco iyo beesha galbeedka burco muddooyinka ugu dambeeyay siyaasadda ku kala fogaa shirkaasi ma jiraa mise ma jiro runtii de wax la reebay siyaasadii ka dhashay iyo foolxumayinkii ka soo baxay doorashooyinkii ay qarankeena kala fogeysay ee dawladda iyo ragii xukuumadda qabtay ay sameeyaan dib u heshiisiin iyo dadka oo isbeer xaada iyo ummad oo haddii laga leeyahay la isu soo celiyo maadaama ay taasi aanay muuqan waxaan ku khasbanay anagu ka beel ahaan inaanu siyaasadii ee geesha aanu reform ku sameyno iyo dib u habeyn oo cid kasta oo wax nagaga tirsatay ama cid kasta oo ayna kala fogeysay siyaasaddu inaanu dib u habeyn ku sameyno marka waxa weeye arrinkaasi uu jiraa annaga iyo beelaha raxiis dugul ayaanu u dhignay bacda rabadaanta burco shirkaasina uu dhacay waa shir walaaltinimo iyo isugu weyn iyo iscalool xaadasho iyo iska wareysi arrimaha xaaladu halka ay marayaan iyo sidii qaranimada soomaaliyan iyo dalkaba loo ilaashan lahaa oo haddii laba leeyahay lagu midoobi lahaa waxyaala fara badan ayaanu ugu dambeyntiina boqorku waxa uu ku tilmaamay xarig xaaraana xarigga xildhibaan dhakool oo muddo ku xidhan magaalada Hargeysa waxa ugu baaqay xukuumadda Soomaaliya inay jabin sharciga isla markaasina xorriyadiisa dib ugu celiso xildhibaan dhakool Soomaaliya horta dastuur bay ku dhisan tahay nidaam iyo cadaalad bay ku dhisan tahay dastuurka ilaalin waayay haddii dastuurku madaxweynaha ilaalin waayo oo wasiirada ilaalin waayo xuquuqda xildhibaan kuleeyahay uu ilaalin waayo qof caadi oo shacabana ma ilaalin doono dad badan baa xidhan oo sharci darro ku xidhan waxa weeyaan laakiinse waxa weeye wax la yaab la oo wax laga yareeyay rasoodaha oo wax runtii aan laga dulqaadan karin in xildhibaan qaran oo xasaanadkiisii maxkamaddu jiiday oo baarlamaanku jiiday inuu ilaa dawladdu ay ku sii hayso xabsiga waa sharci darro weeye waxaan u soo jeedin lahaa madaxweynaha anigoo nasteexu ah anigoo hadii aan laga leeyahay weliba aanu saaxiib aad u nahay waxaan leeyahay dastuurka dalka ku fadhida dalka khalkhal in la geliyo ma wanaagsana waxaan leeyahay xildhibaankaasi saacad iyo laba toona waa inaan u xidhan sharci darrada baatila oo sharci darrada dembigu galay waxa weeyaan nidaam in loo marayay waanu ku xumayn qaabku u hadlay waan waxa weeyaan baarlamaanka kacsana xataa markii hore laakiin tani waxa weeyaan waa arrin aan cid dhageysan kartaa jirin waa arrin Soomaaliland kala fogeynaya waa arrin hadii aan laga leeyahay deganaashihii iyo sharcigii iyo nidaamkii dimuqraadiyadii daawacay weeye madaxweynaha waxaan u soo jeedin lahaa inuu ogaansan sharciga xeer yaalin kara inuu tallaabo sharciga ka qaado iyo cidii arrinkaasi u xidhan yahay tallaabo sharciga inuu ka qaado loo baahan yahay.